dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warbixin uu qoray wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation, kaas oo wareysi la yeeshay safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya, isla markaana uu sheegay in magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, kana dalbaday in uu ka baxo kiiska badda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu sheegay in warkaas uu yahay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana uusan jirin kulan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Mareykanka dalka Kenya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa cirki isku sii jareerayay khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo ka dhashay badda ay iska leedahay Soomaaliya balse muranka ay gelisay dowladda Kenya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa in uusan jirin kulan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya xilli uu booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor, ayuu yiri Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale, wargeyska The Daily Nation oo warbixintan qoray ayaa waxa uu ugu baaqay in uu isku hubiyo waxyaabaha uu faafinayo. Hadalkan markuu kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax yar kadib waxaa bartiisa Twitter-ka hadal kooban kusoo qoray safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya. Waxa uuna beeniyey in uu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asiguna xaqiijiyey in uusan kala hadlin xaaladda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Deeq macalin Chino Cheke, Saab TV, magaalada Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.